تقول برشيني إن شاء الله بلاس. بتلفيش كاستارا ياساك الصبح نمضي بوخذي قوة حاصل لوقا فريسري امتحانات كشهادقة إن قودوكسي قصري بورصة كورا كورا ناي أردير آد أترى بادن وقاركو ديهين أردير كالي أولاقا كيني دوكسي قصري عبد السلام ويقون إسلا قوة أن إسكول كو ديهين كو غلاي امتحان كا يقو أردير دو إيغان هيا بوسس كا أي دعيانا مبهل كا أي فريساني وقتيا دا امتحان كا غليين أردير دا سيو أن ويدين درين كودا كو حيران امتحان كشهادقة وحي sheegeen in si fiican ay ugu diyaar garoobeen isla markaana ilaahayna ka baryayaan in ilaahay imtixaankaasi ku guuleeyo isla markaasina kaalmo wax ku ool ah ay ku soo baxaan imtixaanadkaasi shahaadiga ah waxaanu ku diyaar garoonay in insha Allah wax rajaynayna inaan ku guuleysano dhamaan ardayda ka galeysa dugsiga Bursa Secondary School shaqo sikiri maxaa cal waxaan ka tagay dugsiga sare Bursa Secondary School rajaynaan qabnaano inaan waa u diyaar garoonay insha Allah deeyay bay agtiisa naxristaan laakiin waxaan leen waa baas insha Allah qabo heshee weyn annaba ma waxa ay qabi bihi abdi oo tunoota wada saaxiib bibe oo waxa leeyahay annaba itixaad diinta deeyay tuu weeyba heshee weyn sadada yaa waa shacab cali maxamed in horta qof walba markuu imtixaan u fariisanay horta naxristaan la socota laakiin anuu rajadeeda de waxaan ku qiyaasayaa in ilaahay guul looga dhigay imtixaanka kaligeena ma aha ardayda badan baan la geysay ardaydana guur ma wada rajayn bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa maryam abdullahi abdullahi waxaan ku dhaqanahay magaalada barbara maxay tahay horta run ahaantii waxaan ahay fanfar insha Allah waxaan qabaa maxay tahay guul wanaagsan inaga reer bursade iyo dhamaan qabka saaxil bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa maxamed abdulle maxamed waxaan ka socdaa ardayda sanad dugsiyeedkan fariisanayseega saamka alxamdulillaah rabbil caalamiin aad baan ugu faraxsanahay telefishka star sidoo kale waxa uu weydiiyey cabasho ka imanaysa waalidiinta ardaydaasi dhashay oo la xiriira lacag dheeraad ah oo laga qaadayo ardaydaasi iyadoo markii hore ee hoos nambarada ay xariisanayeen ee sawirada laga qaaday lacag dhan 200 oo kun isla maanta ay qaadanayaan hoos nambarka ay imtixaanka ku fariisanayaan laga qaadayo 100 kun oo shilin oo markaasi ay isku noqonaysaa laba lacag oo kala duwan oo waalidiinta qaarkood ay sheegeen in aan gobolada kale lacagahaasi laga qaadin ayaa ardaydu ka markhaati kicin waxaana ay sheegeen in waalidiintu lacagahaasi ay sheegayaan ay jiraan hadda waxa la ka qaaday markii roobarkii disini waa 100 kun laga qaaday hore markii ka qaaday haa markii sawirada la idka xareeyayna 200 kun laga qaaday 200 kun laga qaaday haa adu 100 markii horena 200 200 kun haa waxaan laga qaaday 100 kun oo roon barka lagu siiyay markii hore ee sawirada la xariirayna 200 laana sidoo kale maran weydiinay cabashada la xiriirta ee ka imanaysa waalidiinta lacagaha laga qaadayo ardayda imtixaanaadka fariisareysa waxa uu sheegay inuu asagu lacagahaasi ogeyn roon barka hal mar baa la qaadaya sinu roon barku waa 10 waa $8 secondary iska dhaxra waa $8 hal mar baa la qaadaa waxay imika macallimiinta ay maamulayaashu qaadayaan waxa ku salo roll number maaha waxay qaadaan bilihii ay ku lahaayeen ardayda form 4 inta badan bishan sanad iyo bishan bilaha qaar ba ardayda lagu leeyahay waxay urunayaan waa wax iskuulka ku base kareysan laakiin waxa wasaaradu ogtahay oo official onno ka warhayno ma jirto lacagta roll number kana qoraa loo qaado imtixaanku wuxuu ka dhacayaa 18 goobood oo 7 goobood ay secondary yihiin 12 goobodna waa dugsiyo hoose dhexe ardayda imtixaanadku u fariisanaysa waxay dhayeen 1300 arday guud ahaan diyaar garowga imtixaanka goobii uu wada gaaray dhamaan degmooyinka saldhigyadii maanta kooda sugan yahay diyaar garowguna waa 100% runtii waxa xusid mudan diyaar garowga doorkan uu ka duwan yahay diyaar garowgii hore imika waxaan halkan ku soo dhameystirnay hawshii shaqaalihii ka qayb qaadanayay hawshaas laba kooxood ba ka qayb qaadanaya waa kooxdi shaqo qaran ay dhawaan lagu soo tababaray dugsiga adeerrooyne ayaa ilaalada ka qayb qaadanaya waxaana la doonayaa barnaamijki qishka in si weyn loola dagaalamo oo Star TV Berbera.